odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxaana ay tilmaameen inay ahaayeen kuwa waxyeelaya nabadda Soomaaliland, iyagoo shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay in gebi ahaanba la ilaashado nabadda. Odayaashan iyo waxgaradkuna arrimahani ka hadlayna waxay yidhaahdeen, maadaama aanu nahay gobolka Maroodijeex ama caasimadda Hargeysa, deegaankeedii koowaad, maadaama aanu nahay lixe jeclo iyo damqasho naga haysa, wixii mushkilada ama dhibaato ahay ku yimaada dalkan aynu joogno, caasimadiisii ay Hargeysa tahay, maadaama aanu deegaankeedii koowaad nahay, damqasho naga haysa oo lixe jeclo, ayaanu u nimi halkan inaanu fariintayada ummadda reer Soomaaliland aanu uga dirno. Waxaan leeyahay, ma jirto si gaar ah cid farta loogu fiiqayo oo la odhanayo ama xisbi hebelow ama reer hebelow waxaan daaya, balse waxaan anagu odhan karayaa waxaan waa dhallinyaro runtii dhalatay intii ka dambeysay dhibaatooyinkii waddanka loo soo maray iyo dhowr iyo siddeetanaadkii, wixii ka dambeeyey baa dadkan imika yaacaya ama foodada ku jira ama ordaya ayay dhasheen. Waxba kama oga mushkiladihii loo soo maray waddanka iyo dhibaatadii soo dhacday, waxba kama oga. Habad moodaa inay dhallinyaradu xiisaynayso inay dhibaato dhacdo, kuwii dhabarka halkaa lagaga qixiyey ee beri ee dhaayrkii ee lagu geeyey Itoobiya ayaa u waaweyn dadka foodada wada, wixii hoyooyinkood gaadhay baanay ogeyn waagii. Waxaan leeyahay, oo si guud u leeyahay fariinta aan farayo halkan aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, si guud in ay dadku dantooda waxa ku jirtaa nabadgelyada ay ku jirtaa, danta dadku nabadgelyada ay ku jirtaa, ta dalku nabadgelyada ay ku jirtaa, ta dowladnimadu nabadgelyada ay ku jirtaa, ta xusbinimadu nabadgelyada ay ku jirtaa. Ha la ilaashada nabadgelyada, ha la ilaashada nabadgelyada. Shacabka reer Soomaaliland, waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland, dalkan maanta jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal geed dheer iyo geed gaaban labadaba loo soo koray, waa dal loo soo kacaakufay, waa dal runtii dad badani ay usoo naf waayeen, ay hantidoodii usoo waayeen. Nabadgelyadiina iyo xasilloonidiina iyo wadajirkiina iyo muxuu ahaayey iyo walaaltinimadiina iyo sidii had iyo jeer aad qacmaha isu haysateen, nabadgelyadiina kasii xoojiya oo dhag jalaqa hawsinina hawna dhigina dadka runtii doonaya inay majaro habaabiyaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Nabaddaana shay kasta ka qaalisan, haddii aan nabadi jirin noloshiba ma jirayso, iskuul la tegi maayo, caafimaad jiri maayo, biyo jiri maayaan, ninna shaqaysan maayo, aqla furnaan maayo. Marka nabadda inaynu ilaashanno waa muhiim. Rabshadaha iyo waxaana in laga wacyigeliyo dadka ayaan aad iyo aad u jecelahay, waxaan leynaa war dadku iska daaya nabaddeena ka wanaagsan. Ta kale waxa weeya waa qodobka natiijada doorashada, weli lama gaadhin natiijo doorasho, commissionkuna kumay dhawaaqin. Habka xisbiyada qaar u dhaqmayaan waxa weeye iyadoo natiijadiiba la gaadhin inay kasoo hordhaceen oo iyagu sii sameeyeen baa in sidii ayuu commissionka yihiin ay sii sameeyeen xaflado sii qabsadeen oo dabadna rabshadana ay tii keentay. Taana waxaan oran lahaa war dadku ha ku kalsoonaadaan oo commissionka laga warsugo. Ummadda reer Hargeysa horta inay istajiyaan xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland, saddexda xisbi doorashadii dhacday maalintii la codeeyey, markii sanaaduqdu xidhmeen, wixii ka dambeeyey xisbiyadu way ogaayeen natiijooyinka ay kala heleen. Xisbi walba muraaqib u fadhiyey goobaha uu doorashadu ka socotay. Xisbiga maanta buuqa iyo rabshada wadaa waa xisbi dee ujeeddo kale leh. Markaa waxaan anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Maroodijeex, waxaan halkan uga sheegayaa ummad dul qaadanayno magaalada Hargeysa in rabshad ka dhacdo, cidna ka yeeli mayno, caaqil baanaan ka yeelin, salaadiin baanaan ka yeelin, xisbiyaanaan ka yeelin, waxa weeyaan gacan biran wax kaga qabanna. Shacabkana waxaan ku baaqayaa ciidamada nabadgelyada inay la shaqeeyaan oo cidda rabshadaha wada ee habeenkii xalo kale xaafadaha rag baa ku dhex jiray waaweyn oo xisbiyada ka mid a oo lacag dadka yararka siinayey oo lahaa tahay raguba oo abaabulka waday waa looda garanayaa, wax qarsoonin ma jiraan. Shacabku hala shaqeeyo ayaan kusoo gubagabaynayaa ciidamada nabadgelyada. In la yidhaahdo waxaanu helay iyo waxaan meesha oolin
تاسي دي بي كينيسا أنا وحانا ندل قادرين شعب جيغا لغو عياريو يلا قد اكتيكو بدا يما علم بدمر كي عيالك كل بلوراني يا علامي ذا او قبا حافظا او وحا تونتان سميا وحا عانو لين او نوغو باقينا إن أي لغا تشوتيان ربشدها دعايا ما فينا تي قف قرو كردن تايان استاهل كوهين با وحي اينو ودنين كسو تبعيني اسمان احمد اسمان ستار تيفي هرقيسا.